لكن بين أبورك نمكا ولا لهنا والدك أنونهاي أو أديرك أنهاي محمد مدرك إسعيرة نوغو عاسي قروب رنتي أميرا بدن إسكوديي رنتي وحوية حقاذاننا سبحة سوحي كدن به هل تاكو خلد هدا سميسان لبا لغو سمينا هل تاكو وناك هدا سميسان لبا لغو سمينا مدن كورنا إفعل ما شيتو وحي أنولت ماد أنكو ولا شقينينا مركز سرور وحنكولاية يان لغو قليني مشين سعودة سوما في الدبلية عير دحدو دا كوبابين عوسا تا كوبابين بنان كاس كنوخ حدا دربتين او اديقا ادقو ان كاس خادتانا والتفضل سوغل اناقا اي باشا عير دحدين حلقا بحو اناقا قوغل هرابا نوتالو مالنتي قل مدوك مدحوينيه دالرسو عير اناقا وانو عير نمان واوينو مسولينا دنبي كلاي تا دبلية هاي ويرروك شاتي قولو بيان او قولو سين كوا قولين تاي اناقا وحاسو نواكا جوابي كرنا لكن الظروفها ما أنت لو جدا مياي قد الشباب سوماليو دانو جوجا سوماليو دانا لقيك عناية أنو وح عن حرير جونية أن لا ينها مجرتو ميد محا قدم بيور نكال سي ودا قدم بي نكي شركة دي سوماليات إيه هرمود أهيد إيه بنج السلامو أو هنتي سومالي إيه تال دودبل مقعش أويراني مركا نكا سدواد قراني سان ومه السلات مه السلات وويل قد الشي باش عير أيالة وهلي داري وحويري معناها دان kaaga marag lahayn kuma meel qabato hadaan beesha ciir arintaas rabin oo wax garadkooda rabin ma weeraran shirkada hormud shirkada hormudna awoodooda iyo dadnimadooda iyo madaxweynada soo fargeliyay haday qabiiltaana waa iska gafilan yahay haday qarantana qaranka waa noo dhixaya wixii galmudugana haday waa isla jooga wixii maamul goboleedna waa isku jooga shaati dowladna in loo soo gasho kar waa wada gashan yahay runtay tagaysa anagu waxaan noo dhiba intaan beesha hiraab soo fariisana ayro waxaan nagu sheeganeyso noo sheeg asagaa sheegaya carabkan ku suulinayna haday ku suulo weysana gacantay tagaysa aqliga bani aadanka haduu shaqey waay gacan bay tagaysa haddii nin walbana ragnimadiisu markaas oo tagaya laakiin beesha saruur sharaf baa leedahay lama nin dhexdood inkaar ka qaaday anaga iyo beesha cir dhexdeena halaga baxo anaga gogol hiraaba noo taalo maalintii galmudug madaxweynaha la dhiso cayr anaga waa noo cayr niman waaweyn oo mas-uuliyiinaha dambi galay dad dudublahay weerarug shaati golood been u gurigsan kuwa u dhintay anagu waxa soo dhan waa ka jawaabi karnaa laakiin duruufaha maanta lagu gadaaman yahay oo beesha cayr iyo beesha dudublaan fiirinayna arintaas marka maalinteeda laga wada hadlayaa taasina waa ogeysiin kana hordhici maayo marka saruur waxaan ku leeyahay yaan lagu gelini mashiin socda soomaafa dudublaya cayr dhexdooda ku baabiin coosaataa ku baabiin banaankaas ka noqo haddaad rabtid oo adiga aad go-aankaas qaadatana waltafadal soo gal ninku waa dudule waa taqaanaa waa adeerka annagu weligeen saruur dagaalna nagama dhicin xumaana nagama dudul dad aan aad u jecelnaa waaye aad iyo aad u jecelno noo sharfa laakiin ninkani iyo habartii caasheed been kugu sheegay shalay waa adigii ka cararay siyaasad ku ahaa beesha sacad siciid oo runtii ku soo meel qabsatay waayo walaalkaa kugu haya hadduu kugu xumaado hadda waxaa kuu jooga walaalkaa kugu aabaa oo sacad siciida soomaa faham iyo saleemaan soomaa faham iyo adeerkaa dudubli soomaa faham midna soomaali waxa rabaa inaan u bambaniyaan dudubli wuxuu adeer u yahay afarta habargidir abgaal moobileen wacaysle soomaa faham hiraab markii la yidhaha afar nin oo simanaana waa maxamuud waa madarkicis waa mudulood waa martiile afar nin oo simanaana markii la yidhahda ilmo habargidir hadda ilmuhu adeerkood waa dudubli abgaal iyo wacdaan iyo markii la yidhaha ilaawo iyo moobileenna adeerkood aniga waa mudulood hiraab ama madarkicis hiraab ama martiile markii ilaa afar nin oo simanaana macnaha waqtiga suu isku badbedelay isku badbedeshaa marka sidaas weeye xataa adeerkaas wuxuu ka yimid berigii hore waranka la isku dilay dublaha nin khatare u ahaayeen mugsanta markuu qof waran ku dhufta adeerow u dhihi jira markaas uu looma tuman looma celi jira mugsanta soomaa faham marka dagaaladii noocaas ahaa in lasoo celiyo ma ah maanta adduunka xadaaruu jira anagu ceer ma necbin dad walaalahayna oo ehelnala ah oo markii abaar dhacdo boorso dollar u geyno oo maaragtay xataa waxyaalaha qaarkood markay sameyn ka roonaano ilan waalid baana waalidku waxa weeye xumaanta inuu tiro waaye cayr waa naga badbadaya waa xisaabtamayna maanta kadib dulqaadkii waa naga yaraaday haddaad shirkadii soo waratay haddaad suldaankii xirtay haddaad rag naba doonaa dishay haddaad gabdho dishay kii gabadha kaa qaba haddaad dishay jay kalkoos cid kaa caqli yar male waa layska kaa qabanaya laakiin inta aniga adiga isku madax banaanaynayno wuxuu yidhi waxaani warkaani ma yahay kaa dhihi leed haahuyo ma yahay ninkaa ku dhihi leed haahuyo meeshaa ku dhihi leed ma yahaa
annagu subaxan gogosha Puntland dowladdeeda la dhiso madaxweynadeeda la dhiso baasha hayraab gogol office subaxas wixii ka dambeeyay halta ko qalada hadaa sameysan laba lagu sameeyna halta ko wanaag hadaa sameysan laba lagu sameeyna midan ku halan ifcal maashiito wixii aan nolol timaad aan ku wala shaqeynayna inta ka dambe inta laga gaarayna hadda waan dul qaadanayna waalid baana warkayga intaas ku soo gabagabinaya wixii la dhisay naf iyo sheedan baa iska leh wixii wanaagsan ee boqorka Ilaahay baan uga mahadcelinaya warkayga intaas ku soo gabagabay anoo suldaankii beesha maxamuud iraab dudubla ah suldaankii Soomaaliyeed ana ah marka wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.